بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونحسن قد بدأ ورارك إذا عدر سالة جيسي العاوة دينا هيسا وحا أقوى وين ورد إرادة هو كسو بحا يمن ليشياد كودة غال لمي ديگان هوستة قد مدى عدالة يقوبال كشب اللها دحي تريس كبوليس كونفرق البيض ومركلة عمر ركسو ساري دي بد بحيادة كرد عبا يدبو أو تيو قدن بيساي سبب تيقى سارسو غاري ددري دا قدن ياها قولها شعب كا أو كقوري حرونت مدحتو يدى فيلا سوماريا gudoomiye mursal oo beeniyay inuu buray mooshinka laga wado madaxweyne farmaajo aqalka sare oo maanta meel mariyay hindisada sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada qaranka madaxweyne farmaajo bogaadiyay ansixinta sharciiga dhismaha hay'adda naafada qaranka faafayn ka soo baxay dagaal al shabaab iyo ciidamada jabuuti ku dhaxmaray gobolka hiiraan dowladda kenya oo xabsiga dhigtay soomaali loo haysto afduubka haweenay taryaani ah iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo qarka u saaran inay kalsoonida kala laabtaan baarlamaanka dalkaas. Warshadda Isbunyada Shaakir taya iyo taabagal weeye. Habeen wanaagsan waa 14ka bisha 12aad sanadka 2018 ku soo dhawaada faahfaahinta warka habeenimo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga guuray xarunta madaxtooyada filla Soomaaliya kadib sida la sheegay cadaadis uu kala kulmay madaxda sare ee dowladda iyadoo dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu beeniyay in uu buray heshiiska ama aan dhahe hindisaha xilka qaadista ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararkaas Rijaal Cabdi ayaa inoo haya xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa idaacadda risaale ee magaalada muqdisho u xaqiijiyay in gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo tan iyo xilligii la doortay ku sugnaa gudaha madaxtooyada soomaaliya uu ka guuray maanta halkaas isla markaana uu guuray guri ku yaala agagaarka madaxtooyada soomaaliya waxa uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii madaxweynaha soomaaliya uu diiday gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan in ay la kulmaan xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweyne farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa degay guri hoteel ah oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha aadan cadde kaas oo lagu magacaabo shabeel isla markaana horey halkaas waxa uu deganaa jiray xisbigii daljir ee uu hoggaamin jiray axmed macalin fiqi ee ku biiray xisbiga uu hoggaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa sax waaye warkaas maanta ayuu gudoomiyaha baarlamaanka ka guuray gurigii uu ka deganaa dibada kadib markii xildhibaanada cadaadis ay la kulmeen oo aqsas iyo inay u tagaan oo ay arrimaha mooshinka socdiya ay kala xaajoodaan ay suurtagal u noqoweysay gudoomiyahana waa wuxuu dhaadhaxaad u yahay baarlamaanka wuxuu mas-uul ka yahay yacni baarlamaankii arrimaha ka socdo haddii xildhibaanadii qaar la celiyey oo la yiri yacni ma imaan kartaan qaarna loo fasaxay dibada inay galaan wuxuu door biday inuu ka guuro waana ka guuriyay maanta saako ka guuray guriga uu ka deganaa dibada soomaaliya wallaahi dee xal aan ahayn bal sheeg haddii xildhibaanada loo diiday dibada soomaaliya oo ah guri ummadda soomaaliyeed u dhexeeya mas-uuliyiinta u dhexeeya xildhibaanada u dhexeeya haddii aad aragtay adiga naftaada oo aad weliba ka aragtay iyadoo video laga soo duubay xildhibaanadii qaran ee mas-uuliyiinta shacabka soomaaliyeed ka saarnaayeen loo diiday albaabada laga xirtay fikirkooda darteedna loogu diiday yacni waa ujeeda durinimada meesha ay marayso xal kaleeto oo aan ahayn gudoomiyaha inuu guuro maba jiraba dee moogtahay ama inaysan yacni meeshii gudoomiyaha aysan u tegin oo cadaadiskaas la saari darteed yacni meeshiisi asagana isaga jiro asagii xildhibaanadana ay kala go-aan ama inuu xildhibaanadii yacni uu ahaa gudoomiyaha inuu meel ay ku qaabili karaan ummaddana u dhexayso xildhibaanadana u dhexayso wada dhexayso uu tabici qurban ay ugu imaan karto labadaas mid kala doore ay ahayd marka waxaa sahlanaasi oona yacni midii saxda ahaydna noqotay dee in yacni uu ka guuro sixi qurba ay ugu timaado gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray maanta warqad uu kaga hadlayo warqaddii shalay ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee golaha shacabka taasoo ku aadaneed inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha golaha shacabka oo wareegta xafiiskiisa ee ka soo baxday markii uu ka guuray madaxtooyada waxa uu sheegay in mooshinka ka dhankaa madaxweyne farmaajo uu yahay mid sharciga waafaqsan isla markaana baarlamaanka la hor keeni doono isagoo sida uu risaale u xaqiijiyey xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed
warqad buu saaka soo saaray maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha uu leeyahay motionkii waasidiisii sagaashan laba qofood baa soo gudbisay sharciga uu qabo waxaana la marayaa qaabkii loo maareynayo si waafaqsan dastuurka dalka iyo heer hoosaadka golaha shacabka warqad horday soo baxday yani guddoomiyaha wax yani haddee warqad nin xafiis ka shaqeeya uu soo qor uu yidhaahdo motionki waa buru kuma buru heer hoosaadkana motionkii cid yani aan guddoomiyaha ahayn oo lagala tashanayo hadda ninkaa warqadda soo qor waa ninkii ka shaqeynayay xafiiska baarlamaanka guddoomiyaha ninkii la shaqeynayo guddoomiyahu aanan ogeyn oo uusan la tashan baa warqad lagu qasbay inuu soo saaro uu saxiixa loo keena marka waddanki meeshaasuu maanta maraaya guddoomiyaha warqaddu soo saaray shaaki akhri warqadda waxaa ku qoran in yani motionkii sidiisi u yahay sidiisi u taagan yahay dariiqadii loo mari lahaana la marshin doono bilaahi taala sana guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxaa saarnaa cadaadis tan iyo markii uu qabtay mooshin ka dhana madaxweynaha soomaaliya sagaalkii bishan waxaana soo baxay warar kala duwan oo sheegaya guriga gudaha madaxtooyada ee villa soomaaliya uu ka degan yahay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan in laga jartay korontadii iyo biyihii taasoo dhibaato badan ku abuurtay ciidamada ammaanka ee ilaaliya guriga guddoomiyaha iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee gudaha ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa horay u sheegay in guddoomiyaha uu xabsi guri halkaas uu kaga dhigay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ku xaqiijiyey inuu madaxtooyada soomaaliya uu ka guuray kadib markii laga dhigay xabsi guri. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya ayaa ka hadlay mooshinka ka yaal madaxweyne farmaajo iyo isqabqabsiga u dhexeeya laamaha kala duwan ee dowladda waxa uu salka ku hayo, isagoo sheegay in ay sabab u tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo aan muujinayn ama ay ku jiraan waxyaaba mar walba sababaya isqabqabsi, isagoo sheegay inaan lagu jiri karin mar kasta in la isqabqabsado. Dooda taagan maanta ama mararka qaar dhacda ee mooshinada ku saabsan wax weyn ma aha ha u qaadan ina dhibi inay jirto, waa iga gad iyo kaa gadi mahayo. Ninkii soo doontay bayac mushtarka u soo doontay magaalada miyiga ka yimid wuxuu qaylo iyo sawaxan sayladii ka jirta buu arkay, dabna wuxuu isyiri warbixin sii ciddii kaa dambaysay, war meeshaa bale ma jirtee, iga gad iyo kaa gadi mahayo un weeye. Waa sharcigu sidan u dhigaya ema eed sidaad u aragtay ma aha iyo kanuu tilmaamaya, oo meelaha u baahan inaynu dastuurkii sii adkayno oo soo xoojinno oo maxaa keeni kara ileen mar walba muran un jiri maaye, waa in xal siyaasadeedna jira, xal sharcina uu salka ku haya oo aynu ku kala baxna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed ayuu ahaa oo ka hadlayay xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka, gaar ahaan mooshinka ka yaal madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay shalay waxaa ka dhacay dibadbax ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoona ay booliisku la sheegay in ay rasaas ay fureen dad ay waxyeello ka soo gaartay kuwii dibadbaxa sameynayay. Haddaba taliska booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa amarro kale uu ku aadan dibadbaxyada ka dhacaya Baydhabo soo saaray. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay, Colonel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ka hadlay bannaanbixii shalay ka dhacay iyo digniin kale oo uu soo saaray. Yaa loo banaanbaxa hebel aa kan eh, waxba kama jiraan, waxa iga been weyn sheeki shabaab waay, macnaa annagana shabaab heshiis miyina waa iska dhicinayna, shaqadanadana taas waay, waa iska dhicinayna been miidiin sheega war, adi qofkaad u banaanbaxaysa adi maa haysatid horta wax lagu haysta maad ogta, yaa wax lagu haysta maad ogta, dagaalku wuxuu ka taagaya maad ogta, cid bay wax kala dhexeeyaan, cidday wax kala dhexeeyaan ha ku kala baxeen, annaga rabshadaasba ma rabno, meeshaan aan degana nabadeedaan ugu loog, tan nala qaada, haddaadan la qaadanayn adoo ordaysa jidka goyne mana baaqanays, jidka adoo ordaysidaad goyne, ciddii ishaysato shaqadanada ma ahna. Okay, shalay sawiradii mad mursala la waday macni masar mad mursal guddoomiyihii baarlamaankii dowladda dhexe waay Soomaaliya, waxay isku haystaan ayaga og, maqaayada isku haystaan alala, adii ma ayaga wax kaa siinay, asna wax kaama siinaya, kuwa kalena wax kaama siinayaan, ishaysaad isu haysataan ebidkiin ha soo noqonin hadda, waay annaga isku kaa naxiray, hadda kii aan idhaaho waxaas ha la yeelo oo saas yeelo haddaan dhahno nagalama ogolaanay, talana kuma lihin, maxaad uga dabaqaylin adeero. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Bay, Colonel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayuu ahaa oo ka hadlayay
banaanbixii shalay ka dhacay bee dhabo ee dhibaatadii ka dhalatay iyo weliba digniino kale uu soo saaray. Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa dagaal maleeshiya beeleed u dhexeeyey oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu sabab u yahay muran dhinaca dhulka ah oo u dhexeeya beeladdega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka uu dagaalku ka dhacay. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu jiro khasaare soo gaaray, laakiin hadda xaaladdu waa khasaare ka dhashay dagaalkaas, laakiin hadda xaaladdu ay degan tahay. marka dagaalkaas ku ka dhacay dagaalka tuulo la yiraahdo Ceel Muno meel oo hadda u jirta 10 kilometer tuulo la yiraahdo Ceel Muno ku dhaho degmada Cadal hoos timaada lama maleeshay beeleed waa joogsataa adiga, laakiin macnaha laba saacad mar xabad ay socotay. Marka adiga dhimasho waxa waaye saddex dhimasho waaye saddexna dhaawac waa ee kasoo kordha xaaladdaas. Wararkeena dambe ama radiorisala.com ayaad kala socon doontaan, ama barnaamijka dhacdooyinka caawa soo galaya 9:30. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka. Cali Xasan ayaa inoo haya. Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka, kaas oo horey uga soo gudbay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha aqalka sare ayaa sharcigan waxa ay maantooda marsiiyeen aqrintiisa labaad iyo saddexaad. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqda insaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Samson Ibrahim Cali, oo la hadlaysay sanatarada inta aan la ansixin sharciga ka hor, ayaa waxa ay ka codsatay inay ansixiyaan sharcigani. Si aan u ansixino hindisa sharciyeedka hay-adda qaran ee dadka naafada ah ee maanta maraya aqrintii labaad, ujeedada la istusay waa in aan u meelmarino sharciga kor ku xusan si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Waxaan idinka codsanayaa sanatarada sharafta leh ee mar labaad iyo mar saddexaad baahida loo qabo sharcigan daraaddeed in aan ansixino guud ahaan golaha guddiga aan gudoomiyaha ka ahay. Idinka codsanayaa gudoonka sanatarada sharafta leh in sidiisa lagu ansixiyo sharcigan. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aana rajaynaya in codsigayga aad tixgelin doontaan. Sanatarada cod gacantaagaha u qaaday sharcigaani ayaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaash Cabdullaahi waxa uu ku dhawaaqay in la ansixiyay hindisa sharciyeedkani. Surada guud ee joogta waa 31. 31-dii ayaa dhammaan ogolaaday, wax diiday male, wax ka aamusayna male, sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waa mahadsanid iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeq Yaasin Xaaji Yuusuf ayaa waxay uga mahadcelisay sanatarada golaha aqalka sare si ay u maamuliyeen sharcigaani. Waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin hor yaalay. Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa gudoonka iyo sanatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wadanaagsanayd runta ee nagula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo anagoo ka duuleyna baahida loo qabo sharcigan inaad aad noogu dadajiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajar ha idinka sii. Aad baad mahadsantihiin. Hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaranka ee dadka naafada ah oo iminka sugaya inuu ansixiyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa horey u soo meelmariyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta ay ansixiyeen sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay meelmarinta aqalka sare oo meelmariyay sharciga lagu dhisayo hay-adda naafada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya war qoraal oo xafiiskiisa ka soo baxay
ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu bogaadinayo xildhibaanada golaha aqalka sare ansixinta ay ansixiyeen sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka. madaxweynaha ayaa tilmaamay in ansixinta sharcigan ay aasaas u tahay mideynta iyo dardargelinta dadaalada qorshayaasha lagu kabayo nolosha dadkeena naafada ah. waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh aqalka sare ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah. sharcigan waxa uu saldhig u yahay xaqiijinta xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah ee soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweyne farmaajo. madaxweynaha ayaa faray xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya inay kaalinteeda hogaamineed ka qaadato hirgelinta dhismaha hay-adda dadka naafada ah iyo dardargelinta qorshayaasha ku qotama xal u helista dhibaatooyinka ku xeeran nolosha dadka naafada ah. madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa toddobaadkii hore ugu baaqay golaha aqalka sare inay dedejiyaan ansixinta sharciga dhismaha hay-adda naafada oo ay horey u soo gudbisay xukuumadda federaalka ee soomaaliya. dowladda kenya waxa ay xabsiga dhigtay soomaali loo haysto afduubka haweeney u dhalatay dalka talyaariga. ubax maxamed ayaa inoo haysa. ciidamada ammaanka ayaa xiray mid ka mid ah saddex tuhmane oo lala xiriirinayo afduubka haweeney u dhalatay dalka talyaaniga oo ahayd shaqaale gargaar laguna magacaabi jiray silva romano ibraahim aadan cumar oo madaxiisa horey loo dul dhigay 1,000,000 oo lacagta kenya ah ayay ciidamada ammaanka qabteen kadib howlgal gaar ah oo ay fuliyeen, waxaana sidoo kale ay soo qabteen xubno kale oo ay ku duhmayaan in ay ka dambeeyeen afduubkaasi. booliska gobolka waqooyi bari waxa ay sheegeen in ibraahim uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in haweeneydaasi la afduubto si ay madax furasho ay kaga qaataan. ciidanka booliska ayaa sidoo kale baadigoobaya weli yuusuf aadan kuna iyo saciid aadan cabdi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay haweeneyda talyaaniga ah ka soo qafaasheen goob ay ka shaqaynaysay oo ku taala magaalada kaliifi la yiraahdo. faahfaahinna waxay ka soo baxaysaa dagaal al-shabaab iyo ciidamada jabuuti ku dhex maray gobolka hiiraan. weerarka ayaa yimid kadib markii ururka al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka jabuuti ay ku leeyihiin degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan. waxaana la sheegay in xoogo ka tirsan ururka al-shabaab, gaar ahaan guutada ay al-shabaab ula baxday jugta culus, ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ay ciidanka jabuuti ku leeyihiin degmadaasi. dad ku sugan degmada jalalaqsi iyo hareeraheeda waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen qaraxyo waaweyn oo ka dhashay madaafiicda ay al-shabaab ku garaaceen gudaha saldhiggaasi. ciidanka jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka amisom iyo ururka al-shabaab ayaa intaasi kadib waxaa dhex maray dagaal toos ah, kaasi oo sababay khasaare soo kara gaaray labada dhinac. ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya inta ay la egtahay khasaaraha soo gaaray al-shabaab iyo ciidanka jabuuti. war jabuuti ka soo baxay oo looga hadlayo arrintaana ma jiro. maamulka gobolka hiiraan kama aanay hadlin khasaaraha iyo xaaladda ka taagan degmada jalalaqsi, balse waxay xaqiijiyeen in uu jiro dagaal ka dhacay xero ay ciidanka jabuuti ku leeyihiin degmada jalalaqsi iyo deegaano ku dhowdhow. al-shabaab war ay soo saareen waxa ay baraha ay wararka ku faafiyaan ee internetka ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka jabuuti, isla markaana ay ku dhaawaceen saddex kale oo ka tirsan ciidamadaasi. taliska ciidanka jabuuti ee ka howlgala gobolka hiiraan ayaa inta badan waxa uu la kulmaa weerara ay ku soo qaadaan ururka al-shabaab, iyaga laftigooda mararka qaar waxa ay qaadaan weerara ay ku bartilmaameysanayaan deegaano ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab. warkaasi waa warkeenii habeenood kaga imaanaya idaacadda Risaalada magaalada Muqdisho dhegeystayaal caawa. intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa cidda warkeenna uu seego radio risaala.com ayay ka heli karaan. Segur Hidur Sala.com ayay ka heli karaan.